بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استوى نقدر هاني سان وتلفزيون كعالمي يونيفرسال إيه لندن أوردي كغسوا تبينه إنه برنامج كمدا برنامج جدا جاركا ومركز يعني وارجنا إنه تاي إنه يكون بون تاي إن السود يو مركز يعني كهله إنه قطب كمدا قطب هذا مركز تاجن إنتي نيل سعتي معلمي وجودن بيجبا هذا الحين تا بالشدة الصومالية روحي عيد أرنك كوساب سن دعوة لحرر تدنا عبضة صومالية إيه كينيا يدو دد بدني أي سؤالك للدول السويدية المدبعة كتنية أنتي دولة الصوماليات أي مركزي ديوان جلسي إن الدعوة كرنا دولة كينيا أي مركزي كأكتو مجال ده هيج أو محكمة العالم بيجادنا عدالة تعسي الله بلنسنا سجال يتبانكي بشان إنه كجرنا سبتمبر واحد سنتي لصعد عفي إن دقيسي قال بدل إن عبلا دقيستو دنا عصوماليدا يدنا عولي بكينيا دد بدن أي كواحد أرين لياب لا يو wax markaas yaanay fila karin in bad kamida dhulka Soomaaliyeed oo mudaba dhulka Soomaaliyeed ahayd cid ugu horeysana aanay jirin in ugu dambeystii dawladda Kenya ay sheegato taasi oo ay dad badan u arkayeen in ay dawladda Kenya ku soo durugtay dhinaca badda Soomaaliya iyadoo isu aragtay in ay tahay meeshaasi meel ay barwaaqo ku jirto Soomaaliyana uu arki kartay in ay tahay mid markaasi aan is difaaci karin sida dad badan ay qameen ama fikirkooda uu yahay haddaba taasi ma aray dhicin ee dacwad ayaa markaasi ay noqotay 2014kii ka dhana dawladda Kenya in la keeno maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Hague taasina waxa ay noqotay in dawladda Kenya aanay ku farxin markii dacwadaasi Soomaalidu ay gudbisay iyadoo dhinaceeda u aragtay dawladda Kenya in wax walba xaal masuur lagu dhameeyo laakiin Soomaaliya ay u aragtay arin aad gardarro u ah mar hadii dhulkeedii la sheegtay gaar ahaan dhinaci biyaha iyo badda badweynta Hindiya oo labada dhinac oo markaasi iska kulaalaan ee dhinaca koonfurta dalka Soomaaliya ee Kenya markaasi ay ka xigto haddaba 19kii markii dhageysigu uu bilowday waxay ahayd mid loo sameeyay ama loo qoondeeyay jadwal labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo wafdigii ka socday iyo dadkii ayagu markaasi u doodayay mas'uulka ka ahaa ama matalaya dalka Kenya ay markooda hadlayeen dhinaca Soomaaliyana ee garyaqaanadii ama looyaradiina ay markooda hadlayeen taas oo markaa 5 maalmood qaadatay maalinkii maanta oo Jimcaana ay markaasi 5 maalmood ugu dambeysay su'aal badan ayay isweydiin kareen ee dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan gudaha iyo dibadda oo ah xaalka hay ka socda halkuu ku dambeyn doona ma waxay noqon doontaa gardarro garba og oo markaasii dalka Kenya in la siiyo ee waxa ay jecel yihiin mise waxay noqon doontaa in si cadaalada arintii intay u dhacdo markaasii la yiraado Kenya ka joog adiga ma ahe dhulkani waa dhul Soomaaliyeed arrimahaasi waa arrimo u yeelay maxkamadda caalamiga ee dhinaca cadaaladda oo aan laga filaynin in maanta iyo weliba maalmaha soo socdaba ay go'aanka aan la gaarin ee wixii ay dhageysteen ama ay ka maqleen labada dhinac ee uu gaar ugu fadhiistaa waqtigoodana ay qaataan kadibna muddo ayagu ay go'aansadaan ay u soo gudbiyaan labada dhinac oo qolo walba marka la yiraahdo arrinku sidaa ayuu ahaa arrinkuna sidaa ayuu ahaa telefishinka caalamiga ee Universal intii ne dhaatay barnaamijyo iyo warar ayaynu ka diyaarinay intii dacwadani ay jirtay iyo ka horba taasoo lagu eegayay ee dadkana lagu soo gudbinayay qaabka iyo sida ay u socdaan iyo la socodsiinta hadalhaynta badda marka la fiiriyo dadka Soomaalidu waxay ahaayeen kuwa aad uga siman meel kasto ay ka joogan gobolada degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waliba qaaradaha adduunka kuwa ayagu ku nool oo markaasi ay isku aragti ka ahaayeen iyagoo diirada saarayay Kenya inay wado gardarro mar haddii sheeganayso biyo kamida biyaha ee dalka Soomaaliya danjire Cali Saciid Faqi waa danjiraha Soomaaliya oo fadhiya magaalada Brussels ee dalka Belgium kana mid ahaa goob joogayaasha dacwada oo isagu ahaa nin diblomaasi Soomaaliyeed oo si aad ah aqoonyahana ugu dhun daloolay arrimahan inta aan la bilaabinba iyo intii dacwadu ay socotaba gordhoweed ayaan la sheekaystay isaga oo ku sugan xaruntaas maxkamadda oo aan markaasi danjire Cali Saciid Faqi danjiraha Soomaaliya ee magaalada Brussels ee dalka Belgium aan marka hore weydiiyay xaalku sida uu yahay iyo waxa laga wada hadlay maalmihii ugu dambeeyay iyo waxyaabihii la soo gudbiyay isagoo baldulmar inoogu sameynaya danjire Cali Saciid Faqi waxa uu yiri asalaamu alaykum wa rahmatullahi
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدات خربة أولا ساعتين سوماليا وحي كنتي محكمة دا بيش سيدي لواتن أغسط markay keento Kenya waxay la timid wax la yiraahdo preliminary objection kaaso ah maaragtay inaan maxkamadii ay san gali karin maaragtay awood u lahayn keeskan inay gasho iyadoo ay ku andacoonayso Soomaaliya Kenya xiriir waxa ka dhahay afgarad oo memorandum of understanding marta ayaa dhalisay maaragtay in maanta laga soo bilaabo isniintii la soo dhaafay 19ka ilaa maanta dhageysi ay maxkamaddu bilaawdo Kenya ay ku doodayso Soomaaliya inaysan u lahayn awood u lahayn Kenya oo ku andacoonaysa maxkamadda ICJ inaysan awood u lahayn keeskan inay gasho Soomaaliya ay leedahay absolutely ICJ waa xaq bay u leedahay inay gasho marka taa ayaa socotay Kenya ayaa bilaawday isniintii la soo dhaafay Soomaaliya talaadadii ayay maaragtay iyagana mowqifkooda cadeeyeen looyarada Soomaalida ka socday oo runtii si qiimo leh u daafaceen shalay arbacadiina Kenya ayaa wareegii labaad u bilaawday maantana wuxuu soo dhamaaday wareegii labaad ee Soomaaliya Soomaaliya runtii ay si fiican u daafacday ay u muujisay maxkamadda ICJ inay xaq u leedahay inay keeskan dhex gasho waagaag mar haddii ay dhacday in Soomaaliya ay ku dhiirtay inay dacwadda gudbiso laba sano ka hor Kenyana aanay jeclayn in dacwadda la gudbiyo shan maalmoodna iminka ay qaadatay 19kii bisha ilaa 23ka bisha oo jimcaha ah maxaa la filan karaa marka la fiiriyo shantaas maalmood maxaa yeelay dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaleeda ku nool iyo dad badan oo jecel in wax walba si cadaalada ku dhammaadaan maxay filan karaan marka la fiiriyo shantan maalmood oo maanta ay ku ekaad wixii ka dambeeya ee danjire hawleeyay qabsanaysaa keeskii rifkii uu doodii ay review gareynaysaa waxay qaadanaysaa muddo 3 ilaa 6 bilood markaas ay go'aan gaaraysaa maxkamadda dad badan oo Soomaaliyeed aad ayay u hadal hayeen arrinkan isaga ah meel kasto dunida ay ka joogan dabcan waxay isleeyihiin shanta maalmood kadib si degdeg ah ayaa wax soo gudbayaan rajo intee la'eg marka dhageysigii la arkay shanta maalmood ayaa la qabaa gaar ahaan dadka Soomaaliyeed adiguna danjirihii Soomaaliyeed baa tahay meeshana waa joogtaa rajo intee la'eg baa la qabaa kula taa arrinkaas horta runtii markaa fiirisay Kenya case adag lama imaan meesha iyadoo ku andacoonaysa mar walba mowqifkeeday bedelayso iyadoo mar walba cuskareysa maaragtay memorandum of understanding mar walba xuji ka dhiganaysa laakiin looyaradeen waxay ku guuleysaa arrintaa dhan inay maaragtay qashin ku daadiyaan waana waxaan rajadana aaday u sarreysaa waagaag waxaa munaasabadda joogay xeerlaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya mudane aqoonyahan Axmed Daahir Cali waxaa joogay adigoo ah safiirkii Soomaaliya ka fadhiyay magaalada Brussels ee dalka Belgium oo ah Cali Saciid Faqi dabcan dad kale oo aqoonyahanana way joogeen dadka matalayay Soomaalida ee looyarada ama garyaqaanada u doodayay dadkaas dad Soomaaliye miyay ku jireen mase waxay ahaayeen oo keliya dad ajnabiya oo yaqaana xeerarka iyo nidaamyada badaha arrintaas Cali Saciid Faqi iiga waran meesha looyaro waxaa ku jiray maaragtay Soomaalina way ku jireen ajnabi u badnaayeen waxaa kaloo meesha uu kasoo qayb galay sidaad aragtay xeer ilaaliyaha guud Axmed Daahirna wuu joogay tan iyo maalintii oo maaragtay arkeyskan bilaawday ilaa hadeertaan marka kuma koobneen keliya maaragtay dad ajaanib ah laakiin ajnabi looyarada annaga aan maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay keentay waxaa looyarada ugu qiimaha badan ee adduunka oo arrimaha badda Soomaaliyeed runtii khibrad u leh badda adduunka khibrad u leh waxaa yihiin dad runtii maxkamadda aad looga yaqaano
وهجاك أدبو ما تسي هاي دنجرة علي سعيد فقي وطبعا وربحين نجسي يجود أهم بحال كوميرش ومريو سيدا وكده واجينا قادن كرت قياستي إلا لح بلود أو صوص عطا أما سيد أحد بلود أقول رئيس السنة كا صوص عطا لا بد كوني تدبير طبعا وحي مركا قبل وضا إن دعوة يدقيسي جدي جواب لك كيني كرو إنت كور رئيس السنة لا بد لنعبا كيني يي صومالية أي كورسو جيان طبعا ضد بدن الصوماليات أي جرة أو آدي آد قلب كان ورباهنتا عسرقة آد سقو قد بين يي هذا لذا يسيده واركان وانتو ضد بدن أي كسر نعيان ويا ذا لفت هذا أنه وحكة أوروريني وضد كقار وحجابيه أي سقو قد بين يسيده لو هذا هي وقت يدي قد بيننا على ورباهنتا با ونوسو كوبي دونا وريك مدى ورياش أنا عبد الرشيد محمد نور رشكا ويسقون برنامج كقريب كأ وطبعا كديار استوديو كمدة استوديو دا كويا لا مجال دا لندن daawade meel kasto dunida aad ka joogtid odigoo qof Soomaaliyeed fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid daacwadan iyada ah ee magaalada Hague ee maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca cadaaladda ay qaadaysay oo ah taa soo gudbisay dawladda Soomaaliyeed oo waliba dawladda Kenya aanay jecleen in maxkamadaasi la keeno oo ah International Court of Justice ee magaalada Hague daacwada la keeno ma aanay jecleen taas oo uu danjiruhu muujinayo in waxyaabaha la soo gudbiyo marka la isbarbar dhigo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya ay u arkayeen Soomaaliya inay soo bandhigtay hadal macquula oo jira oo sal iyo raad leh iyo dhinaca Kenya oo loo arki karo in waxyaabo badan oo la filay aanay soo bandhigin laakiin taas Allah awood leh ayaa og iyo markaas sida arrimuhu ay noqon karaan daawada fikirkaaga iyo sidaad u aragtid dabcan waad ka qayb galaysaa barnaamijka laynka telefoonka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh cagmadhiga aad baan ku salaamayaa walaal macaan aad iyo aad midla midan ku soo gudbinaya magacaaga halka joogta walaalo walaal waxaan joogaa wadanka Finland caasimadda Helsinki sidaad u aragtaa maxkamaddan maalmihii ugu dambeeyay dhinaca caalamiga ah ee cadaaladda iyo dacwada dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya ma la socotay aad iyo aad walaal waxa ka jiro magaalada Heeg dacwada maxkamadda ee badda Soomaaliya iyo Kenya waxa horta baraarujin aad u muhiimsan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa in ay ka walwalin badda waa meel Soomaaliya ay xubin ku leedahay ee qaybteeda ugu xaqa ee ugu leedahay inay taa horta waa inay ogaadaan waxaan xaq u lehen yes niyadooda iyo doodooda iyo waqtigooda ku luminin waxaana waxa jiro wax la leeyahay iyo waxaan xaq loo lehen marka dhul aan leenahay ama bad aan leenahay dood badan kama taagno laakiin qaababkii iyo sharciyadii gumeysiga ama xiliyada oo yacni Talyaaniga wadanku u haystay ama Ingiriiska u haystay hadda ma joogno marka hadda waxaan joognaa dowlad sharci ah oo la aqoonsan yahay ayaa ku jirto dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa wax ay leeyihiin in ay tahay yeesan iska dhaadhicin ma lagu guuleysan karaa ma lagu guuleysan karo yaxna waxay u egtahay ma leenahay iyo ma lihin marka macnaha in aan fahanno u baahan tahay waxa ka mid ah dadku Dr. Ahmed iyo safiirka Brussels aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka kala qayb galay gabadha Muna iyadana looyarada ah TV-yada oo sharafta badan oo dadka si wanaagsan xaaladda ula soo socodsiinayo marka anagu fikirka aan qabo aan ku soo koobayo waxaa ka mid ah in dadkeenu ay leeyihiin badda ay ogaadaan aysan ahayn wax aysan lahayn waayo haddaa anigu maanta ku dhaho cagmadhiga Soomaali mati iyo waan ahay ma ku doodi karno aad baa umaadsantaa aad iyo aad waa wax cad aad baa umaadsantaa aad baa umaadsantaa maadsanid adigoo jooga Helsinki Finland waa ku mahadcelinaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh waa ku soo dhaweynaya magacaaga halkaad joogto walaalo waa ku salaamay adiga iyo tiimkaaga maxamed xaati axmed cagmadhiga shukri maxamed cabdilla leera magaalada Birmingham baa ka soo hadlaya UK si wanaagsan oo ku soo dhaweynaya sidee u aragtaa barnaamijkan isaga iyo arrimaha badda iyo xaalkii ka jiray magaalada Hague xaqiiqatan waxaan u aragnaa arintaas maanta Soomaaliya israac iyo midnimo iyo hal arin oo nusqarniga u dambeeyay aad moodid sacbiga iyo dawladda Soomaaliya inay
هل أركتي كيهين أو أه إن الصورة حسن حقوق دينا بدينا إسكان علينا بوفكا إنو هيان معركة الدولة لها كفا إلي سنة هيا كلا ذات سرانتينا أرنت أمريكا قول بانو أركا وحانا ليا قوشا سهل وحبان كبرانا إنا هل كاوحون كبرانا إنا وأه ريسا كانوا طوح كما يمانتي سفعان ميدنمو إنا نميدونه أيام مصلحة وحا كتير تمصلحة دينا أديت ما أهم بدو كليون دفاعنو ما هن إنا نراهنو ميل بانا لكسو ويرر كنا لكم هينشين فضلاً سرقور وان وده جوغني إذن أنه مدع نفتو دي نوغة بغي جري لكن ما انتهي فرصة أماغو آم بحيني عدالة دهردي لغا عبانا هاي حليا دي الدولة دلهاني متكدران ود عضي إن كالدات سنان غلط غلط لغوصة حي أيام ما انتهي وحي كانتهي إن نلاحا ويستوخ او نلاحا انتبو ليرا لوقا حنوغ لها اللاب محكمة ديهك حقو مالين ايمانا وايو إذا ماذا يدي باعت شوغو دادنا واو هاينا ايادو نالكا نورادو نالكو كبعو نالكا فائده أدي أبو ماتس أنت أدي قلت شو قا بقال هذا برمنهام لينك كلا تليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألو السلام عليكم. عليكم السلام سودو ولا مقع على كذا شوكتيد. وان ولا لو ديك فندق وحن شغال لندن. هيا سيدا وارك تأرنك هيك يدعوة ضد الصومالي كينيا ما لسعتي. ولا سعدي وان كم هذين هيا بسيط وان كسنو دارين تانو بقى بقاتين بعض ميديهاتين. and ورت ولا لو حم مغن أنت كريمة هودن ومغن تاي بركن ومغين. أديات. marka Soomaali kaliya hal meelo oo inay kaga eegto waxa ma aheen war kulli waafwa badi kulli waa la qaatay hadda intaas ma inta kale yahay aad iyo aad dadba isticmaala aad iyo aad marka arintan aan u soo noqonaya maalinba hadda meel bay taagan tahay hawadeena waa ogtiin waa lagu kala baxay barigeena waa ogtiin oo amxaare iyo kenyan iyo midda badda iyo dacwadan seed u aragtay adigu taa ku ekaanaya ahay adanka inta badan way isleeyeen wuxuu isku mid laakiin waxaan u arkaa arintani inde waxa annagu meesha isdignay weey waa gartay mas'uuliyadda Soomaaliya kale waa gartay in halkaas waxaanu ay galaan dood Soomaalaas kale waxaana ka mas'uul madaxda Soomaaliyeed waa ogahay in la leeyahay laba bii karo hebel alaab oo adduunka hadii wax dhacaan qof baa qaata dhibaatada qof baa dusha laga saaraa qof baa suuna ah waa intii dibkaas even haddii mistake khald ka sameeyay hadda waa lagu arintii halka ingiriiska wadankan arintii Europe bixitaankeedii Cameron wuu soo casiray asagoon hadda shaqo kulayna uu kan bigareen in Europe la joogo marka waxa rabaa in meeshaas hadda arintii inuu faraha ku noogma jirto oo waxa maanta go'aanka iska leh maxkamad baas ka kale oo ma aha go'aan anagu aan haynaba maanta arintii go'aanka waxa ku jirtay marka anaga waxaan anagu haysanay marka anaku aan wax anaga aan u madax banaanay maanta ma dhex banaanin dacwada meesha ka socota aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adoo kala qayb galay barnaamijka haye oo ah mid kale aan rabaan kugu xusi waxa weeye ha walaalayaal in aan rabaan inuu sheego madaxa Soomaaliya aanu madahay hebel iyo hebel iyo aqmadiga madahay laakiin waxaan dhahayaa madaxa Soomaaliyeed hal ogaada inaad aadad madaxweynaha inaad qiimaha madaxweynaha leedahay haddii wasiir tahayna wasiir qiimaysan leedahay xaqaadanina wax ka yara janiska taas aan waana ka sii deynay waa tiishir markuu hore noogu yimid xamar jaadka doonayay ba xaq waxa walaal daana haddii jaadka ma sii deynayno haddadan badan oo faraha ka qaadin aad iyo aad baa umad santay waa kaaga mahad celinaya aad baa umad santay leen kale telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu ha salaam aleekum walaal wa aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ha waa kusoo dhaweynaya aqmadhiga waayo magacaaga halka joogtid magacayga waxa la yiraahdaa Cabdirsaaq. Cabdirsaaq, sidaad u aragtaa arrinkan isaga maanta? Walaal horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay waa loo wada jeedaa taariikhdu waa qoraysa, waqtigu waa qorahaya. Laakiin waxaan la isweydiin baa mar walba ummadda laablakaa lagu sameeyaa, loogu dagaalamaa badda, nolosha badda ka jirta. tii biriga ummadda Soomaaliyeed waa ku baabacsan tahay tii biriga ka jirtay markii la sii baahayay xuduudihii birihii ay waqtigii gumaysigu geliyeen Soomaaliya iyo dhulaca Kenya markii la geliyay ma iyadoo la sii baahayo oo telefishinada looga jeedo baan shacabna wax ka dhihi karin dowladno aysan waxba ka qaban marka hata in badii loo wada ordo oo maalin walba dad masaakiin qorax loo istaajiyo oo la yiraahdo warbadi baa nala ka qaadanahayaa gurigaagii irtiisbaada meelna ku ogeyn
نلاش هذي بعد الملك أوجين مارو البميت بإيمانه هي أو صحيح هي أو كتير هي أو هذا ولي أدوية ترك يشل الله يستمر على إنه صحيحين بطل صحيح لكن أنا أدبر ما سنت تام حقي تنكرنا وحن ربع كلية إن يقصو كوب تدا يلا وقت يقول نقصو هذا رجع أنت لاك بعد سلام هاي إمن كدعودة أوكي دا أول تمر كهاد كتاعن مشا وحن قبى أنا جا ومد الصومالية إن اللوجمر إن هذا إن دعوت يهاد اللوجفرو الله سمايو بدن يدعوتو لكن إن سكرات خلوصي دار اللي لبعتون سنوات بأمد الصومالية صو سكرات يسدو ديك بحيث مركب مدول بنتي ما ديك بحكة لأوسي فروي الباب بسوب يلوجو سماي معها لكن وإلا تجيه ولا قتاعي أمد الصومالية بطو تي إن هاي سنبا وحبك معهم aad iyo aad baad u mahadsantahay waa ku mahadcelinaya aad baad u mahadsantahay aad baan kugu mahadcelinaya wali universal tv ayaa nagala socotaan daawadayaal dad badan baa waxay leeyihiin abwaaninta Soomaaliyeed wax badan bay hore uga sheegeen waxay ku leeyihiin waa su'aal daaweynaya dalka ya iska leh dalku waa kee waa dalka Soomaaliyeed mar hadii daacwadii Kenya ay timid arrimuhuna sidan yihiin ayaa su'aashaasi timid abwaanintii hore bal waxay ka yiraahdeen aanu is xusuusino بدني مدى دوناني سنديني هوشتاري كان لعاكو دور سنو عكستا وطقاتو ديكشي بحدي سالي wagaag marka la fiiriyo arrinkan isaga ah ee dhinaca badaha iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dad badan oo qalabka raaha bulshada ku soo gudbinaya fikirkooda Universal TV ama taleefanka u soo diraya ama emailadaba waxa iyaga laftooda ay ka deerinayaan ee badaas lagu muransan yahay kasikow badda kale ee iyaduna dalka Soomaaliya aan iminka muranku ka jirin in iyadana si tuugaalaysi ama si muuqataba ee looga kaluumeysto dhinaca kalena qashin badan badda lagu shubay iyadoo weliba ay dadku qaarkood ay qabaan amaba ay leeyihiin waxaa jira cadeymo sheegaya ee dad mas-uuliyiina oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin hore ah in iyo kuwa dambo iminka siyaasadda ku jiraba inay ka qayb qaateen barnaamijyo sun badda lagu shubay oo markaas taalifteedu ay tahay arrin kale oo ciladeeda wadata oo dabcan barnaamijyo kale aynu ku eegi doono ee qaabka iyo sida arrimahaasi ay wax uga jiri karaan
لكن إمن كدي ردوا يسارنتهاي أرن كان مرنكو كتاجنا دنا عبضة سوماليا دولة كينيا أي شيء كتي حال كيدنا وكسر عضو محكمة دا عالمي جايدنا عدالة دا مجال دا هيك ودقيس يجود وها ميت سعودي إلا قبل لابو سقال يطبعن كي بشن سبتمبر إلا سدح إلا باتنكا وجمعها ما انتهى لنفي ليه وقت يدا صار سعودا وحجابه إلا دقيس تي يسدو جوان كن عضو كم دمبرستا محكمة دو إن أسوق جد بنتون تجود هم با إلا بدو ودن شعبك الصوماليين ay filayaan inay dhagahooda ka maqlaan wax u roon dhagahooda oo ah in dhulka iyo baduba ay tahay dhulkoodi iyo badoodi hadaba dadka Soomaaliyeed ee daawada telefishinka caalamiga ee Universal ayaa siyaabo kala duwan iyagu uga hadlay iyagoo nagu la soo xiriiray ama Twitterka ama Facebooka Universal TV qarna email la soo direen arrimahaasi waxaa ilaa xalay ilaa maanta eegayay sida ay u ahaayeen wariyaha Cabdirashid Maxamed Noor Cabdirashid Rashka oo isagu iminka fadhiyo studio toddobaad ee telefishinka caalamiga ee Universal Cabdirashid maxaa ugu dambeeyay marka la fiiriyo arrinkan hadalhayntiisa iyo magaalada Hague dacwada ka socotay iyo dadka daawada Universal TV adiyad acta adiyada oo maasan tahay maalmihii la soo dhaafay talaadada laga soo bilaabo ilaa maanta oo jimca ah inta badan siyaasadda marka la eego xagga wada hadalada iyo wax waliba marka guud ahaan dalka iyo dibadda waxyaalaha ugu hadalka badnayd wuxuu ahaa ama hadeen qoto social media halka loo yaqaan Facebook iyo website-da iyo warbaahinta Soomaalida qaybaheeda kala duwan dhanka arimaha badda isbuucii hore waxa laga hadlayay imaatiga madaxda Afrika ee imaanayeen qaarada Afrika guud ahaan gaar ahaan IGAD ee Soomaaliya balse markii IGAD ay ka tagtay xamar hadalka ugu badan ee dadka ay wada hadlayeen waxay ahaayeen arimaha badda marka dadka Soomaaliyeed ayaa waxa moodaa in isbuucan guud ahaan ee ka midaysan yihiin meel walba ay joogan xagga hadeen qatar banaabax hadeen qatar waxyaabo kala duwan oo ku saabsan arimaha badda oo dadka ay dhahayaan arintan waa in loo midooba maxay leeyahay waa arin oo qaranka oo wuxuu ku leeyahay oo shakhsina oo marnaba oo wuxuu ku leeyahay hadaan eegto tusaale ahaan hadda beejka universal oo ku leeyahay facebooka tusaale ahaan dad badan soo galay qadka oo ayaga ka dhiibinaya raayigooda dadka ugu badan waxa dhahayaan Soomaali waxa u rajaynaynaa guul gaar ahaan waxa amaan buuxda u jeedinayaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo u diray Hague oo halka maxkamadda ay ka socoto inta badan gaar ahaan waxa dadka amaan u jeedinayaan gabadha Soomaaliyeed oo hadda qareenka uu ah wafdigan hoggaaminayso sida la sheegay oo inta badan dawladda Kenya ama qareenada Kenya sida ay sheegayaan ayagu warbaahinta gaar ahaan Cabdiqaadir Saalax oo kale hadduu wuxuu dhahay gabadhaas 10-12 ayay u dhigtay qareenada Kenya sida oo asiga hadda qoso qorayo maxay leeyahay si fiican ayay u hadashay ayuu sheegay safiirka sidoo kale u mahad celinaya iyo waliba qareenka waxaana sidoo kale mahad celinaya warbaahinta qaybaha kala duwan ee u geystay ee ka geysteen dadaal wanaagsan waxaana sidoo kale cagta laga muraanahay la sheego banaabax kala duwan ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada tan ee London iyo waliba Muqdisho oo ah ogeyd in gobolka Banaadir oo soo qaban qaabiyay oo banaabax aad u sareeyo oo shucuurta dadka ay muujinayaan oo laga hadlay waxay sidoo kale halkan page-ka Universal ee Facebook-ga waxay sheegayaan in shacabka reer Kenya qaarkood ah in arintan muddo in laga hadlo la soo bandhigo ayay ahayd sida wariyaha Axmed Nuur Cali Maxamed ba oo soo sheegay in hadalhaynta ugu badan Nairobi ama Kenya waxay ahayd in arinta ku saabsan badda oo ayuuna hadalhaynta ugu badan ay ahayd marka guud ahaan waxay dadka ay ku soo koobayaan fikirkooda amaan buuxdan ay u jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed sida mideysan oo mucaarad iyo muhaafid ba oo madaxweynaha ugu horeeyay oo mas'uul oo ka hadlo mucaaradka ka hadlaan shacabka oo ka hadlo ee kamideysiihiin arintan ku saabsan badda oo ay tahay arin dadka shacabka loo mideysan yahay ahayd arin aad u muhiimsan loona baahnaa in laga hadlo maxkamaddan waa la soo jawaabteed marka la fiiriyo hadalka ka dhawaajisay dhinaca badda hadalhaynteedu aad bay u badneyd gudaha iyo dibadda waa wax xaqiiqo ah weeyaan su'aasha hadaba taagan waxay tahay baddan arinkeeda marka uu dhinac u dhaco dadku maalkoodii bay ku laaban doonaan iyo kali kalidii mise midnimadaas iyo wadajirkaas intay wadaan ayaa wax badan oo ka qaldanay sixi doonaan bay kula taadi waayaan arrimadaad adiyad Soomaalida inta badan arintaasi ma dhacdo hadda dadka inta badan waxay dhahayaan sida loogu mideysan yahay badda ayaa la jecel yahay in arimaha kalena oo qaranka guud ahaan u yaallo inay noqoto mid loogu mideysnaa doono
oo aheyn kadii kaliya caadifad oo hal mar la soo boodo kadibna badda markay arintaa ay xirmato in wax kale meesha ka soo bixin laakiin arintaas su'aashaasi waxa ka jawaabaya xidig Brise oo asagu hadda fikirkiisa ka dhiibanaya beejka oo aamudaba su'aashada inay jawaab weeyd waxa dhahay waxa jir jirtay yani inta badan Soomaalida in labalka ay la soo boodo wixii jiro tusaale ahaan tahriibka oo kale markii laga hadlo iyo dadka dhintay laba maalmo laga shakeynaa kadib baa la gudbaa laakiin arinta inay saas noqon oo loo mideysnaado arintana ilaa maxkamada go'aan cusub ee ka gaareysa oo dhanka bulshada Soomaaliya loo filay in go'aanka oo noqdo in arintan la daba taagnaado badda ilaa laga soo celinayo sidoo sheegana in arinta ay noqoto mid loo mideysnaado ayuu rajaynayaa umada Soomaaliyeed iyo Faadima sidoo kale iyo asxaabta kale oo kamid yahay Fuad Sadiq iyo Hodan Abdi dhamaantood ee filayaan Soomaaliland oo filayaan guul oo arintan ay noqoto arin waliba ay ahayn mid la siyaasadeey inay noqon laakiin bulshada Soomaaliyeed ay umideysnaato si guul Soomaaliya loogu soo hoylaha adiyad baad u mahadsantay Cabdirashiid Maxamed Noor sida aad noogu soo koobtay fikirka dadku ay soo gudbinayaan ku saabsan dhinaca badda iyadoo waliba dad badan inay hadal hayeen sababta Kenya ay u sheegatay dhulkaas biyaha u dhaxay Soomaaliya iyo waliba Kenya ayay waxay ku soo hadal qaateen nimba waxa la yiri warniyo hilibkaad cunaysa barur badana markaas wuxuu yiri waxaan ku raacay yaani meeshan Kenya ay sheeganeyso waa meel dahan oo barwaaqo ay ku jirto iyo arimo maaragtay u roon mustaqbalka dhow iyo ka fogba oo aan mid dhaqaale badan ka soo gali karo dalka Soomaaliya taas aragtideeda ayaa keentay inay ku soo qamaamto dawladda Kenya ayaa qoraalada kamida daawadayaal waxaan jeclahay inaan intaa ku soo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ah ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal ee ku saabsanaa arimahan lagu muransanaa ee dhinaca badda iyo dacwada Soomaaliya ay soo gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo magaalada Heeg iyo dhageysiga la dhageysanayay dacwada ka dhanka ah dawladda Kenya oo ay Soomaaliya soo gudbisay laakiin Kenya aanay ku faraxsanayn in dacwadu ay tagto magaalada Heeg oo islaayd si kala lagu dhameeyo laakiin Soomaaliya taa aanay dhig jalo qusinin oo halka ay tageen waxa aan si gaar ah u jeclahay inaan ugu mahadceliyo barnaamijka dadka igala qayb qaatay oo ugu horeeyo Danjire Cali Saciid Faqi oo isagu ah danjiraha Soomaaliya magaalada Brussels ee Belgium oo waliba isagu kamid ahaa wafdiga sare ee joogay iyo waliba si gaar ah xeerarlaha guud ee qaranka Ahmed Cali Daahir iyo waliba garyaqaanada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanada kale ee Soomaaliyeed ee madasha joogay iyaga aan la arkaynin laakiin si buuxda barnaamijkan uga qayb qaadanayay daawadayaasha barnaamijka kala qayb qaatay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa iyo guud ahaanba fikirkooda qaabkay uga soo dhiibteen dhinaca warbaahinta iyo la soo xiriirkooda marka laga reebo inta telefoonka igula soo hadashay dabcan barnaamijyo kale ayaa jiraya oo toosa oo Universal TV aad ka dhahan doontaan oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha muranka badda iyo markaas arrimaha kale ee taagan dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada maxamed biibaye ayaan u mahadcelinayaa cabdirashiid maxamed noor cabdirashiid rashka injineer axmed abubakar mubaarak ayaa barnaamijka soo saaray waxaana si aad waliba igala qayb qaatay saaxiibkay cabdalla cumar mudhir tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida waa anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhiga oo idin leh intaan u yarahay intaan u weynahay iyo inta jinkeeya meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu Thank you.